Maalmo gudahood ayaa Mackenzie Bezos ay noqonaysaa gabadha afraad ee ugu qaalisan adduunka kadib markii ay Jeff Bezos ay kala wareegto oo ay akoonkeeda gaarka ah ku shubo 4% saamiga uu ku leeyahay shirkadda Amazon si ay magdhow ahaan ugu qaadato furiinkeeda. Qareenka furiinka ayaa laga sugayaa oo ay hor yaalaan warqadaha si uu u saxiixo $38 bilyan oo lagu wareejinayaan akoon iyada u gaarka ah. Mackenzie Bezos oo sidaa ku noqonaysa haweeneyda afraad ee ugu taajirsan adduunka. Furiinkan ayaa loo aqoonsan yahay kan ugu qaalisan abid. Horey rikoodhka furiinka ugu qaalisan adduunka waxaa u haystay furiinkii dhacay sanadkii 1999 oo ay $2.5 bilyan ay ku qaadatay Jocelyn Wildenstein oo ay kala tageen ganacsadaha Alec Wildenstein. Mackenzie Bezos ayaa horey u ballan qaaday in hantideeda kale ay ku dabaraci doonto dadka u baahan. Jeff Bezos iyo Mackenzie Bezos ayaa isguursaday sanadkii 1993. Waa sanad ka hor inta aanu aasaasin shirkadda Amazon oo uu aasaasay guri ku yaala Istaataal. Iyadoo ay jirto in hantida Jeff Bezos laga jarayo $38 bilyan ayaa haddana u sii ahaan doonaa ninka ugu taajirsan adduunka maadaama ay hantidiisa guud gaaraysa $118 bilyan. Maria Harlin